mid ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug ayaa maanta hubkoodii ciidankoodu ku wareejiyay wasiirka amniga galmudug Axmed Macalin Fiiqi munaasabad kooban oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Beesha reer Barqala Sacad ayaa in ka badan 30 askari iyo 2 baabuur oo nooca dagaalka waxay ku wareejiyeen wasiirka amniga galmudug munaasabad kooban oo ka dhacday duleedka Gaalkacyo, sidoo kalena ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka galmudug oo uu ka mid ahaa agaasimaha madaxtooyada galmudug. Beesha reer Barqala Sacad ayaa in ka badan 30 askari iyo 2 baabuur oo nooca dagaalka ku wareejiyay wasiirka amniga galmudug Mahad Gaafa, oo ah horjoogaha ciidamadani, ayaa sheegay in ay u hoggaansameen amarkii dhowaan ka soo baxay wasaaradda amniga galmudug, kaasi oo ku aadanaa in dhammaan ciidamada maleeshiyaadka ah ay soo galaan gacanta wasaaradda si ay uga mid noqdaan dhismaha ciidamada galmudug. Wasiirada kale annagoo ciidankii beesha ah oo hadda rabna inaan qaranimo u gudubno diyaar baan u nahay, waana xaroonaynaa xilligaas u taagan u diyaargarownay gaadiidkayaga iyo ciidankayagu. Axmed Macalin Fiiqi, wasiirka amniga galmudug, ayaa goobta ka sheegay in ciidamadan iyo hubkooda la geyn doono xerada Indhaqaris, halkaasi oo dhowaan lagu xareynayo ciidamada ay wasaaraddu la wareegeyso. Waxaan joognaa maanta xarunka madax xarumaha ciidamada ay deganaayeen magaalada Gaalkacyo, oo beel ka mid ah beelaha deegaankan dega oo magac weyn. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa maanta hawsha halkan aan u joognay bilowgoodii inay ka qayb galaan. Halkaana waxaa ku fayshan ciidamo 30 gaaraya iyo gaadiidka ay wateen oo diyaar u ah inay xaroodaan kana mid noqdaan ciidanka daraawiishta galmudug lagu aasaasayo beri subaxna xerada Indhaqaris tegi doona. Xalayna waxaan la kulannay odayaashii beesha iyo aqoonyahanka iyo ganacsatadii, oo runtii aan aada u wada hadalnay, ballanna qaaday, hawshaana kasoo shaqeeyey. Marka mahadcelin gaara waxaan rajaynaynaa ciidamadani inay heli doonaan daryeel ka ballaaran, ka weyn, ka fiican kii hore ay u haysteen, inay tababaran doonaan in qadiyadii awal ay u taagnaayeen qadiyad ka weyn oo galmudug ay u istaagi doonaan midnimadeeda iyo difaaceeda iyo xoreynteeda iyo maaragtay nabadga sugidda amniga galmudug gudihiisa, in ciidankan ay noqon doonaan ciidamadii deegaankan ku nacfin lahaa. Mar kale ayaan u mahad celinaynaa insha allah wixii ka bilowda berina waxaa bilooman doona tababarkoodii. Waxaan rajaynaynaa inay galmudug xuquuq weyn ku yeelan doonaan oo maaragtay wax nacfi u leh ayaga iyo wax nacfi deegaankan u leh, in lagana maarmi doono hadda wixii ka dambeeya in ciidamadan ay loo adeegsado dagaalo sokeeye iyo meelo waxaan xasiloonida u fiicnay. Ciidankan iyo ciidan ka amar qaata wasaaradda amniga taryaal bay yeelan doonaan sida ciidamada loo fayliyo oo loo nidaamiyo ayaa loo nidaamin doonaa. Structure-ka iyo qaab dhismeedka ciidan ayuu yeelan doonaa ciidanka daraawiishtu. Dadka reer galmudug oo dhanna way ka qaybgeli doonaan. Laba xero ayaan kala asteynay, xerana mudug, xerada kalena galgaduud. Markaas kadibna integration iyo isku dhafid ayaa dhici doonta. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa beesha reer Barkhalle Sacad oo runtii halkan bilow u noqotay beelihii halkan deganaa. Rajaynaynana wixii galabta iyo bris waxay caawiyo in beelaha kale oo dhan diyaar weeye intooda kalena in halkaa la isugu tegi doono. Markaan isku diyaarino madaxweynaha maaragtay imaan doona xerada haddii la yiraahdo, aan isku diyaarino soo dhaweyntiisa iyo xoogaa maaragtay halays habeeyo, halays diyaariyo, waxalaali wixii adoo aroos u socdo kale hala iska dhigo, dharkay ugu fiicna hala soo gashado, hala soo shanlaysto, maaragtay ragu xoogaa soo nashnashaan ayagoo dhalaalayaan. Rabnaa inaan aragno berito insha allah, waxaan rajaynaynaa waqti kadibna inaan isugu imaano. Tilaabadan ayaa qayb ka noqonaysa qorshaha wasaaradda amniga galmudug ay ka wado gobolka mudug, taasi oo ay ku doonaysa in guud ahaan kooxaha sida maleeshiyaadka u hubaysan la soo geliyo gacanta dowladda galmudug si ay qayb uga noqdaan dhismaha ciidan galmudug oo cusub. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, Galmudug TV.